gudoomiyaha gulaha wakiilada soomaaliland mudane baashe maxamed faarax oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee diritu ku kala dhex martay deegaanka cedaf weyn ana sidoo kale uu tacsi tiiraayada u diray ehelkii qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku geeriyooday dagaalkaasi waxaana uu sidoo kale u baaqay in nabadda dhan looga soo wada jeesto islamarkaana loo gudmado dadkaasi walaalaha ah sidii looga dhex dhelin lahaa nabad waarta gudoomiyaha amurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxa weeye waxaan wax loo adkaysan karaya maaha waxa weeye waxay isku dilayaan waa dad wada derisa wadayaal isyaqaan sababa isku dilayaan hadda dagaalkaasi intaa usoo noqnoqonayo waa wax laga yaaban yahay una malayn maayo dagaalku inuu ka socdo dadka deegaanka degan meelo kalaa dagaalkani ka socdaa iyagu way is yaqaaniin abti bay isu yihiin saydiyey bay isu yihiin walaalo yihiin intaa waa wada joogeen dagaalka reeruhuna wuu dhacaa laakiin wuu istaagaa laakiin sababta kani todobada jeer usoo noqnoqonayo wax laga yaabayaa weeye waxaanu leenahay dadka deegaanka salaatiinta cuqaasha culamadiinka waxa weeye in la dhex galo soomaaliland wayna xooggeeda saartaa sidii dagaalka loo joojin lahaa xukuumaddana waxaanu faranaa in tallaabo adag oo aan naxariis lahayn laga qaado ninkii qoriga lagu arko qoriga laga qaado oo ciidanka lagu wareejiyo ninkii tignika lagu arko tignikada laga qaado labada dhinacba tallaabo adag oo aan naxariis lahayn waa in laga qaadaa loomana adkaysan karo in maalin walba dadkiini ku dhibanayaan agteen waxaan leenahay dadka walaalaha ay wada degana dagaalka joojiya ninna wax ku faa'iidi maayo haddaad wax disho adna beraa lagu dilaya dad kale guuri kara maayo waa dad meel wada degan laakiin anigu waxaan qabaa waxa weeye weli dawadii inaan la helin waxa sababta dee soo celcelinaysa waa dad isyaqaan way dagaalamaan mar ama laba laakiin toddoba jeer bay hadda maraysaa marka waxaanu leenahay xukuumadduna waa inay xoog waxay leedahay saarta shacabka soomaaliland meelu joogaba culama iyo waa in loo gurmadaa oo xeerkani waxa weeye go-aan golo hadduu go-aan gaadho in laga daba hadlo maaha waxa weeye cod baa jira nin walba xoog xaq buu leeyahay inuu codkiisa bixiyo waxay ay la tahayna uu sameeyo hebel dhex maaha iyo gudoomiye ku-xigeenku ma codeeyo isagaa gudoomiyaha cod ma leh xildhibaanadu iyagaa mooshinka keenay iyagaa u codeeyay isagu waa jeergareeyey deebar hadduusan codba lahayn oo isagu hadalku u qaybinayay marka aniga waxay la tahay waxa weeye golahan uma fiicna go-aanku mar hadduu dhaco halkaas ku dhammaado ciddii dambe ka daba hadashaana wax faa'iido ay leedahay ma jirto hebel baa sidan ahaa iyo hebel baa ciddaa u codeeyay go-aanku waa dhahay go-aanku waa go-aan kale sidaasuan ku soconaya cumar shaafi telefishinka caalamiga badda cas 24 TV magaalada hargeysa